wasiirka xigeenka xafiiska waxbarashada dawlad deegaanka Soomaalida mudan ee Xasan Sheekh Yuusuf Cabdullaahi oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda caabuqa COVID-19 isagoo wasiirka xigeenku sheegay inay hirgeliyeen ka xafiis waxbarashahan TV cusub oo ardaydu wax kaga baran doonaan iyagoo guryahooga jooga gaar ahaan nabi uu wasiirka xigeenku dugsiga sare ee fasalka 20aad sidaa darteedna ay ardaydu ku dadaalaan isagoo wasiirka xigeenku sheegay inay dadka TV-ga aan lahayn loogu geyn doono halka ay joogaan wadanka Ethiopia ilaa maanta kulli sida wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer deegaanba ay sheegeen ilaa ay kontan inay tiro kor u dhaaftay ay saameeyay bay sheegeen dhimashan ay jirto runtii annagu ka xafiis waxbarasho ahaan annagoo tixraacayna awaamirka guud ee dalka wadanku ku jiro xaaladda waxbarashadii waatii la fasaxay noocyadeeda kala duwan tacliinta sare heer jaamacadeed ilaa iyo heer iskuulba in la fasaxay baad la socotaan sababta loo fasaxayna xanuunkan maadaama meelaha maarata fagaalayaasha la isugu yimaado oo uu riski u yahay baa taa darteed baa loo fasaxay xafiiska waxbarashadu guud ahaan iskoolada kor u dhaafay ilaa 4,700 iskuul iyo marka lagu daro TTC-yada iyo boorinada gebi ahaanba waa la fasaxay waa la faaruqiyey meelaha TTC-yada waxaa lagu talagalay in dadka maaratay bukaanka haddii ay dhacdo kale loo diyaariyo lagu xanaaniyo ayaa loo fasaxay waxaa fasaxnay ardayda halka soo daro 1,500,000 arday gaarayso ayaa la fasaxay tirada ardaydu meelahaas ay xafiiska waxbarashadu ay maraysay marka ugu horreysay 2 toddobaad baa la fasaxay kadib 2 toddobaad oo kale lagu talagalay ayaa lagu daray ma garan doono xaaladdu say noqon doonto kolba xaaladda guud ee waddanka ayay ku salaysnaan doontaa nidaamkii baris barasho haddaba maxaa laga yaabay su-aasha meesha taalo waxaan sameynay 2 qaybood baan u kala saaray dugsiga sare waxaa weeye 2 tobnaadka dugsiga sare ee 2 tobnaadka imtixaanaadka sanadka u fariisan doono iyo 1 ilaa 8 baan u kala saaray nidaamka waxbarasho sare socoto dugsi sare ee 2 tobnaadka waxaan u sameynay TV la yiraahdo macalinka soomaalida oo xafiiska waxbarashadu maalgeliyo ayaan sameynay imtixaanaadkii iyo casharadii 2 tobnaadka maadaama sanadka xaafis ay soo dhaafeen hadda waxaan bilownay waxaa weyn bisha hadda ku jira abril kowgeeda la bilaabay kolley waad aragteen mar maleen maadooyinka imtixaanka lagu keenayo iyo imtixaanaadkii baa looga shaqeynaya ardayda waa looga faa'iideynaya TV-ga waa sii deynaya ka soo galaya 1 saac waxaa weyn 5 soo galay ilaa 4 saac habeenimo soconaya ilaa 6 maalinta laga sii deynaya maadooyinka muhiimka ah ayaa laga sii deynayaa nidaamka meelaha muhiimka ah ee imtixaankana haddaad ku imaan karto cilmiga key bountiga ayaa la soo deynayaa maado kastana waxay socon doontaa 4-5 daqiiqo sida caadigeed bay socon doontaa waana wacyigelinay dadkana waa la wargeliyey inay ku xiraabaan kana faa'iidaan mar kale wasiirka xigeenka ayaa dhallinyarada laga fasaxay dugsiyada u sheegay inay ka faa'iidaystaan isla mar ahaantaana ay guryahooga joogaan 2 jeer baa lasi laga bixiyey inay ku xiraanadaan gobolada degmooyinkana waa loo sheegay magaalooyinkana waa la gaarsiiyey taas waa taas weyn qodobka 2aad 1-8aad waxaan ugu talagalnay inaan ka sii dayno radio dhegeysiga audio inaan duubno dhegeysano 7 maadaan horanay maadooyinka maasisko kale dhegeysi ma noqon karto laakiin 7 maadood muhiim ayaan ka horanay 7 maada ee muhiimka ahaa waxaa weyn buugti baa laga diyaariyey annagoo sanadka inta nooxa dheero wax ka duurayno cashirkii baa laga diyaariyey waxaan hadda 7aadkan u bedelaynaa dhegeysi audioan u bedelaynaa radioan ka sii dayn doonaa qofka meel kastoo uu joogo inuu raadiyaha kala socdo ka dhegeysto ayaan ugu talagalnay marka arrinta kolley wax intaleeba ka taraysaa waxaan aaminsanahay wax badanay ka tari doonto maxaa yeelay haddii ardayda la wacyigeliyo oo ardayda 2 alifka ay ku xiraadaan TV-ga wax badanay ka taraysaa fahan maxaa yeelay af soomaali lagu sharaxayaa oo maadooyinkii af soomaali lagu sharaxayaa waqti kooban bay fahan fiican ku helayaan su-aalaha la soo qaadan doono waa su-aalo muhiim oo imtixaanaad ku soo noqon jiray oo kale ayaa la soo qaadan doona marka wax fiican bay ka taraysaa tan dhegeysiga raadiyoga soomaalida marka hore oo BBC aad u dhegeysan jirta raadi aad u heesayaan waxyaabaha mediaga walibi daawashada waxay ka sii jecel yihiin raadiya marka inay ka dhegeystaan raadiya markaan leahay
FM waxaan ku xirin doonaa FM tan ku xirin doonaa radio SRTV waxaan ku xirin doonaa adoo inta ay wada gaadhay ilaa 3 iyo 4 option inaan qaadanayaan ayaan isku dhinay haddana waa la wadaa toddobaadka soo socda weydan hadda ilaa jimcaha wixii loo gaaro inaan hawada galno la dhageysto aw kacal ibraahim television ka horyaal jigjiga